حفلة لغو علي مساري جي نبادون كقودة باشا آدم ورسميه قبل كشبالها دحيان نبادون محمد أحمد داود فرنبي عيا لغو قبطي ديغان كبوراني قبل كشبالها دحيان مناسبة دان عيا وحا كقيب غلاي اوضياشا دقنكا دلان يرادا وحقردكا علماء الدينكا حوينكا يو قار كميدا ورادا بلشادا ولغو عزومي ogoreen munaasabada waxa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadan waxayna bogaadiyeen calaamada saarka nabadoonka iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan maxamed daawud ahmed waxa uu baleeyneena waa soo dhaweeyneena waxaan la yiri waa nimankii nabadoonnimada laga filanayay beesh aadan warsame beelaha xawaadle beelaha uu qaaltan ay ku jiraan horaba waxa loo yiri duul aadan warsamaatiin nimankii duqano ahaayo duul aadan warsamaatiin nimankaas ood walay odayaal noo ahaayeen maanta nabadoon la duubayo oo ah nabadoonkii beesha aadan warsame inuu isugu nimaado xafladiisa waa sharaf ayay noo tahay intaas kadib nabadoonku waa baxow ahay nabadoon aad u warsame magaciisana waxaa la yiraa maxamed daawud axmed cali magaciisana naasku ku magacdheer yahayna firimbi daawud axmed cali waa firimbi nabadoon firimbi ku salaamahayaa salaanka bacdi anigoo ka socda beelweyn taabargidir waxaan meeshan waan baleynaynaa daawuud firimbi oo loo doontay nabadoon beesha aadan warsame maxamed daawuud axmed ayaan soo dhaweynaynaa ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisa waxtara afto badan leh iyo wanaagaan meesha noolu dhigay ummaddii dhigtay islaamkii dhigayna waxaan ugu mahadcelinaynaa mahad ka gaarto sidaas aan ku soo salaamay walaalahay maaragtay intaan degannahay firimbi daawuud axmed aananaga raacsannahay aan raacsannahay aan raacsannahay weynaha waxaan soo dhaweynayaa nabadoonka beesha yeber aadan warsame oo nabadoon firimbi waxaan aad ugu soo dhaweynayaa walaalkeen inuu nala shaqeeyo tacaala gaar ahaan waxaan salaamaa maxamed daawuud axmed cali waa u hambalaynayaa salaam gogashaan sharafta leh oo walaalahayna nagu casuumeen oo annagana kasoo qayb galnay oo ayadnay waa ku mahadsan yihiin ugu dambeyn nabadoon maxamed axmed daawuud firimbi ayaa gabagabadii shirkan ka hadlay waxa uuna u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha isagoona ballan qaaday in wixii doorkiisa ah uu kala shaqeyn doono iyaguna loo baahan yahay inay la shaqeeyaan sharafta leh dhammaan martida isku timid meesha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib arrintan ilaaha wato tawfiiq allahna waafijiyo ilaaha wato arrintan hadduu ilaahay noo waafijin miyay maalihin meeshaan marka ilaahayna tada saaranno dhaqanno meeshaan siyaasad laguma gelin wax ka laguma haayo waa dhaqan dhaqan beesha aad warsame oo carramadoo waayo qoraxa la taagan yahay khudbo iyo waa hore loo waramay waayan salaama anna laysoo duceeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shariif suuriya xaashi t v-ga shabelle magaalada jowhar internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah